كان وجوك سدان دم قدا قد مركوبي قاعدة عن قد دمتا دنمبر ما كان كرعون نضاني بي ما حايا لي ننرق ايانا بلشيد ايدنا دمرك ايا عن نضا كريا تاني واح حالك قوة بدن او ادونك احمد كجرتا لكن حالك نسويدن حال سيدة سوى كدوينيا حانيا هيا كوريسا ادا كرسانا إلا سعمانت marka aad timaado qurbaha durba waxa ku bilaabanaysa nolol kalinimo ah isku tiirsanaan iyo in adigu aad bisleysato cadka aad carabka saari lahayd tani waa nolosha dhabta ah ee halkan markan waxaan isku diyaarinayaa inaan diyaarsado cunada si gaar ah waashada marka ay halkan hoosh joogtana waa in aan gunta dhiishay isaga dhiga hoosh wadoodahay taas la saxna wali wadoodahay laakiin hadduu ay dhin cunto macaan ma qof kasta waxa la muhuraana inuu cadkii uu carabka saari lahaa diyaarsado sabab iyo xaalad kasta bulshadeenu raggu waa ku ceeb inay cuntada karsadaan tanina waa aragtida dadka qaar ay qabaan hase ahaatee qofka in wixii isagu u cuni lahaa uu karsado ilama ahan inay dib ku fadhido qof kasta waxa la muhuraana inuu cadkii uu carabka saari lahaa diyaarsado sabab iyo xaalad kasta qoryaan kugu dara hadda cuntadu waa diyaar waa alaabta la dhihi jiray faraha iska qaniinaysaa inkastoo aanan ahayn cunno kariyo heer caalamiya haddana cuntada aan anigu karsado waxay igala macaan badan tahay ta adigu u taqaano tan dunida ugu qatarsan ama ugu macaan yaanan war kugu daalan nin yahow ama gabar yahay inakan aan wada cunteenna tan waa sheeko kooban oo ka hadlaysa sida raggu ay cunada u karsadaan qurbaha waxaad doonaysaa inaad dhimiso okay halkaana kaaga niyeystay laakiin waxay su-aal ka taagan tahay ragga iyo dumarka yaa cunno macan okay jawaabta daday tahay dumarka maxay ragga ugu khatarsan u yihiin kuwa ugu cunnada macaan ee adduunka ay rag u yihiin laakiin aniga haddaa i weydiiso dumarka ayaa mar walba naga wanaagsan nabadgelyo